السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحاب قيمة بدن الكحرين channel كنا يوتيوب سهلتك isku soo noqod wanaagsan weli waxaan ku guda jirnaa barashada video editing-ka software-ka lagu magacaabo Camtasia Studio. cashirkeena sagaalaad maanta waxaynu ku qaadanaynaa sida muuqaalka loogu soo daro Translate ayaan ku qaadanaynaa isla socod wanaagsan. ugu horeyn waxaan soo furanaynaa software-ka ayaan soo furanaynaa waa kan software-ka waa inoo soo kacay waxaan la soo galaynaa ama aan la imaanaynaa muuqaal ayaan la imaanaynaa tusaale muuqaal kan aan la imaano kale iska drag soo dheh okay muuqaalka hadda cabirka shaashada lama eka marka aan la ekeysiiyo halkaas flart marka saa ay noqoto shift ayaan qabanaya kadibna waan drag gareynaa waan jiidaya ilaa iyo cabirka iskala ekaado muuqaalka hadda wuxuu ku fadhiyaa cabirkiisa saxda ayuu ku fadhiyaa bali aan iraahdo waa tujeeda okay muuqaalka markuu sidaa yahay halkan hoose oo kale in maaragta uu ku soo qoro qoraalka ama translate-ka ama qof marka uu hadlayo in hadalkiisa la turjumo kale okay si aad translate ugu soo darto waxa sameynaysaa halkan halkan ayaad ku dhufanaysaa markaad ku dhufato waxa sii dooranaysaa halkan captions halkan ayaad dooranaysaa halkan markaad doorato halkan add caption ayaad click siinaysaa aad ku sii dhufanaysaa waa kan halkan ayaad ku qoraysaa marka maarta translate-kaagi okay magaaladan waxaa ku nool qowmiyado kala duwan okay caption-ka ama maarta translate-ka qaabkaas loogu soo dar hadaba waxaad ku xisaabtamaysaa aad u jiidaysaa ama aad u dheereynaysaa hadaba warka iyo qoraalku waa in maarta isku siman halka uu maarta qoraalka halka warku ka bilowdo waa inuu qoraalku ka bilowdaa halka ku egayna waa inuu ku ekaadaa man waa inay kala hadaan tusaalaha bali aan iraado okay fiiri okay haddii aad u baahato qaybta koowaad oo kale qaabkaas aad ugu soo dartay qayb labaad haddii aad u baahato haddana waxaad ku laabanaysaa waa kan caption-kii waa maarta add caption aad leedahay waa qoraal kale ku sii daraysaa wixii markaas aad u baahan tahay ayaad ku qoranaysaa isagana la soco waa inuu maarta meeshuu ka bilaabanayo meeshii kale waa inaad maarta og tahay okay kaas markuu dhamaado ka kale waa inuu bilowdaa tusaale belayda mujida qoraal sample oo aan isaga qorqore waa ka qaabkaas ayaad maarta muuqaalkaad ugu soo dari kartaa qoraalada loo yaqaano translate cashirkeena sagaalaad halkaa ayuu nooga egyahay sidaa iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe inoo saar mahadsanid